Gudoomiyaha Gobolka Banaadir, Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo mas’uuliyiin kale ayaa maanta magaalada Muqdisho si wadajir ah uga dhagax dhigay dhismaha labaad ee Safaari Apartments, gurigan oo ay maalgelinayso IBS Bank ayaa noqon doona dhismaha ugu dheer magaalada Muqdisho sida lagu wado, waxaana loo dhisi doonaa qaab casri ah, sida uu sharaxay Cabdirasaaq Cali Warsame oo ka mid ah mas’uuliyiinta IBS Bank. So, Block A wuxuu ka kooban yahay floorkiisiba saddex shaqo ama saddex falaad oo midna yahay 2 bedroom 2+1, midna yahay 3+1 waxaa loo jeedaa saddex qolo jiifan oo mid walba in seat yahay ama musqushiisii wato iyo fadhigii iyo jikadii. Meesha ka kale ka yahay 2 qol oo in seat ah ama musqulahoodii wata jikadii iyo saalootadii. Waxaan u sameynay guri walba 2 entry, entry private ah iyo entry-ga martida iyo qamanka ah. Wasiir Dowladaha Wasaaradda Hawlaha Guud iyo Guriyeynta ayaa sheegay in loo baahan yahay in guryuhu noqdaan kuwa la iibsan karo ama raqiisa, maadaama annagu aanu mas-uul ka nahay guryeynta. Guryuhu wax la gaban kara inay noqdaan, hadday guryo badan dhismaan oo qurux badan laakiin aan la iibsan karin, macarab bay noqonayaan, waana daadaawanaynaa kaliya. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cusmaan Dube, ayaa sheegay in dadka magaalada Muqdisho ay korayaan, isla markaana muhiim ay tahay in loo helo guryo ay degaan. Magaaladan caasimadda markay ugu yartahay sanadkii waxaa ka soo qalin jabiyay 10,000 ilaa 15,000 oo arday jaamacada. 10,000 ilaa 15,000 ee soo qalin jabiyay marka laga reebo inay shaqo u baahan yihiin, baahidooda labaad waa guri. Sababtay waa halka faamiliga iyo qoysku ka bilaabmay. Waxaan u baahannahay sanadkii 20,000 guri 15,000 guri inay inoo diyaar yihiin, si dhalinyaradu ay guri u hesho, ay qoys u hesho, ay nolol u hesho. Qodobkaasi muhiim weyn buu yahay dadka caasimadda degan iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Gobolka Banaadir, Cumar Maxamed Maxamuud Filish, ayaa sheegay inka gobol ahaan ay sameeyeen shuruuc loogu talagalay in lagu maamulo dhismaha apartmentska ah ee ku soo badanaya magaalada Muqdisho. Waxaa la sameeyey markaa nidaamkii ama sharcigii kala hagi lahaa wax alla wixii ku saabsan apartments. Waxaan saas u leeyahay marka la yidhaahdo boos qofku inuu iibsado, wuxuu garan karaa nidaamka iyo habka loo maro, inuu mataqaana boos loo cabiro oo dhul uu cabirto, saas oo kale. Laakiin waxaa nagu cusbayd annaga apartmentska iibsashadooda iyo kireysigooda iyo inayba jiraan wax la dhaho apartments dalkeen. Sidaa darteed ayaan u aragnay lagama maarmaan in sharcigaas isaga ah. Cabdulaxmed Qorane, warbaahinta qaranka, Muqdisho.